dalka Haiti ayaa ciidamo weydiistay qaramada midoobay iyo Mareykanka si ay u ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka u ah maadaama uu dalkaasi la daalaa dhacaya dhibaatadii Arbacadii ka soo gaadhay dilkii loo geystay madaxweynaha dalka Haiti. Aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay inuusan jirin qorshe xilligan lagu caawinayo dalka Haiti oo loogu tirayo ciidamo military, hase yeeshee Washington waxay gacan ka geysan doontaa baaritaanka dilka madaxweynaha. Dhanka kale, golaha guurtiga ee Haiti ayaa sheegay inay afhayeenka aqalka sare u magacaabeen inuu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka ah, tallaabadaas oo sii fogeyn doonta xiisadda siyaasadeed ee haatanka loosan dalka Haiti. Iyadoo koox ku taqaqustay khaarijinta iyo shirqoolka dilka oo u badnaa askarta howlgabka ka ah ciidamada Colombia, la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii madaxweynaha Haiti. Kooxda weerarka fuliisay ayaa waxay ka koobnaayeen 26 u kala dhashay Colombia iyo Mareykanka, halka 2 asalhaantoodu ka soo jeeday dalka Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha ciidamada booliska ee dalkaasi. 8 ka mid ah kooxdaasi laga shikisan yahay ayaa weli baxsada, halka 17 kalena oo ay ka mid yihiin 2 Mareykanka ah la qabtay isla markaana loo taxaabay xabsiyada. Cabdirasaaq Axmed Aden Teyga, Telefishanka Caalamiga, Sm News.